لكن عاوة وحان هلكن ويمي أرهن قرى أرهن تاسبحة وي إنا ندين مهد نغو وحان لأي آذي آذي باومات سنتهين قوشي أنه هلأي وحي نسي صنعي نبضة وحي نسي صنعي من دمدة ضلكة وحي نسي صنعي قرن نمدة سومالي الآن وحي نسي صنعي إن الشعب يجي أنه وحدي باتي سوقاري وحان ذي كم هاد نغيا إن أنا لقى ذاتين قوان كان قدار أين وضاق هذا النبي سوسا اسمها وحان شعلا إن أنا قفقف ذي كم هاد نغوه قف كستوانو ما هدنغيا او تاغيري حسبك وطني وحانو ما هدنغيا قارحان دقمد بوربي وهي دقمد وقعود كفضني وحانو ما هدنغيا دمان دقموي ككالي ايو قف كستا او تاغيرا او لغيا وينو نخلق النقار كعاوة قلبك ورباه انت خلافك كده حيه قد حيه حدودك ارنت حدودك صومالي صومالي لان دقال حلو ماها وحلوه نبض يوضى حضر برقي الكترني حلقي كان بينك ماذا حوينا موسى iyo wasiirkiisa guduhu waxay inta badan ku farta ku fiiqi jireen kuna yadeen jireen xisbiga wadan iyo madaxdiisa ina xiliil leeyihiin Soomaaliya laakiin waxa laygu yiri intii Muuse madaxweynaha noqday habeenkii masiixdo ay laba farmaajo la hadlo ملا مدعوينيش وهو فصحينه وده الله سبحانه وتعالى لكن هو حكود ريا ما دام يا وده الله إن أرنت الله قلنا ما يو أرنت حريج كونه حيث خلاف كيسة وده هذا ولا ليال حدود كالصومالي الآن وحدود عد وأن مرنجلي كريم حدود هي نور دحيه انغي سوماليا قف كاستوا كدريكسيه قف سيليه ليه مو يعني واسو حسوستي شيكن المعلم نو هاد دوسي سره نكاسي في ويدهانو غلي جيرين معلمك اهي دبلده وها لو ييري ما حد في ويدهه وغلي ويدي وحنو غلي وايي ويدي waxay soo ka hortaagaya inaad la fiisa cad cad garanayso oo is yeliyeelay buuri Umar oo iska dhigaya marna islaam marka waxaan leeyahay Soomaaliya Puntland haday dar is yeliyeelaynin xuduudkeena waa garanaysa waa cad yahay waxaan inta ku darayaa إلي أرد ريو عيدا مضى قرأك سومالي الله إنك حس بيهان برنامج عد بينوغية اللي عيدا كقرأك وحينوغية اللي إنه نلشو دو حكب الدلو وحينوغية اللي إنه نمشهر كوضا كرو قادلو وحينوغية اللي إنه نظام حقصينا ودجنو inagu eegayna duruufaha adag ay ku jiraan ay ku shaqeeyaan xisbiga wadani wuxuu cadeynayaa ciidamada qaranka Soomaaliland inuu markasta xisbi ahaan aanu daba taagannahay oo garab taagannahay talaabo kasta oo ay ku sugayaan qaranimada Soomaaliland xukuumadii kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye waxyaabo badan
oo laga yaabo inay Soomaaliland amaankeeda khatar ku yihiin. Way kuwii horena galeen, kuwa dambana ku taageereen. Waxaa ka mid ah dagaalba ka socda wadamada aynu jaarka nahay Yemen. Iyadoo inoo muuqan wax dani, waxay isku raaceen in dalalka ku dagaalamaya ay qaar yahaan xulafaan la nahay. Kuwa xulafada la noqdeen waa Sacuudi Arabiya iyo Yemen, Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka. Sacuudi Arabiya xadhig xoolaheedna way xidhay, soo maaha. Taageerada maxay kaga bedelatay xukuumaddii kulmiyey? Maxay kaga bedesheen inay xulafada taageeraan? Waxaanu ka codsanaynaa inay shacbiga u caddeeyaan taageeraday taageereen xulafada ah ay kaga mid noqdeen, waxay kaga bedesheen inay dadka u soo bandhigaan in uu jiro saldhig ciidan oo la siiyey Imaaraadka. Xukuumadda Muuse waxaynu maqalnay markii hore, way hakisay. Haddana shalay wuxuu sheegay madaxweynuhu waa heshiis waa fulinayna. Maxay ku bedesheen xukuumaddii kulmiyey saldhiggaas? Saldhigyada inta badan waa la kireeyaa. Adduunka dalalka ku yaaliin waxay ka qaataan kiro. Jabuuti waa inagu dhowo, dhowr saldhig baa ku yaala, mid walba kale ka qaadata. Garoonka Berbera waxaa lagu xoogaalu ahay berigii uu isticmaalayay Maraykanku dowladdii kacaanka ahayd, iyadoon la siinin inay adeegsadaan oo keliya ma isticmaalaan. Sanadkii waxaa laga qaadan jiray lacag ku dhow $100 million. Xukuumadii kala dambeeyey ee kulmiyey sii hore mar waxay tiri milyan iyo badh baa lagu kiraynayaa, sidee bakhaar tahay garoonka Berbera. Marna waxay dhahdeen bilaash ma baan u bixinaa. Bal khatir kastaa ku lahaadeen Soomaaliland, imika waxay ku siiyeen iyo waxay kaga kireeyeen iyo waxay ku bedesheen, bal dadka ha u sheegaan.